دكتور علي معو أويس وكمي ذا دغاتير تواوين الدلكن لها سوماليا أيها الشيغين ولي وجرع عدر كورونا فيريس كواسي أو ددفر بدن أيو جيريون أيان وليه يقى محمد تلمان أيا وركن نيروبي كسودري إيادو مالي لمدي شري هيدا عالم كاللقاح سين مالي انتو هو يدا أيا وحا هو يوين كسومالي إذا هنبالي يودري دكتور علي معو أويس هو سومالي كيبل كلها اللي يستطال كيس معو أويس إيه كويا اللي حافظة سليه مغالدة نيروبي عاس مدى ودنك كينيا بسم الله الرحمن الرحيم هورتال كانوا حربا ومد سومالية ملك استعجوغان بإن سلامو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملك استعجوغان مرق حكتا maalinka shalay oo axad ahayd waxay ahayd maalinkii hooyooyinka anigu waxaan ogahay Kenya oo laga xusaayay Jarmankana waa laga xusaayaa markoo hooyooyinka adduunka ku nool oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay Mother's Day oo shalay ahayd hambalyo hambalyo qof kasta oo caruur dhalay wuxuu istaahilaa maalinkaas in mataqaana la hadiyeeyo dahab in la siiyo maxaa dhacay qofkaan haday caruur ku dhashay qaali wax qaali abay ku dhashay marka taas warto waxaan rabaa inaan ilaado umad Soomaaliyeed meel kasta joogaanba hambalyo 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 dhinaca kale Dr. Ali Macweys ayaa sheegay inay wali jirto halista cudurka coronavirus oo uu sheegay in dad badan ay u dhinteen balse ay haatan muhiim tahay in laga taxadaro cudurka corona oo aan wali dhamaan waxa jira shalay toola waxa soo baxay oo adduunka ka soo baxay adduunka in 15 milyan oo qof bal Ilaah baan ku dhaarshay 15 milyan oo qof in oo badqana umada ku dhimatay omicron dilay marka u fiirsato Soomaaliya 10 milyan ma dhamo oo islaamayeen goor islaayeen laakiin aruur marka ku darto oo dad waaweyn ku darto iyagoo 10 milyan ah waa garan kartaa meeqa ka soo hareysa waa 7 milyan ama 7 milyan ee bar 15 milyan Soomaali goor hore ay tirtay milyan marka waxaan leeyahay war cudurkaan corona la leeyahay waliba hadda omicron oo markii hore waxba ma ahan kan ma aha kala dhahay hadda waxa loo jeedaa caruur fada badan inuu dhibaato ku hayo dad waaweyn oo fara badan inay u jiifaan marka cudurkaan corona la leeyahay sidiisaba wax fiican ma aha ka taxadara sankaas ka xiro wax weyn ma aha in sanka aad xirato marka cudurkaan coronavirus ha laga taxadaro dibadda joog ama dalka joog ama meesha dibadda joog Soomaaliya dad loo maareeyay maaha way madax adag yihiin marka aragto meel kasta aniga waxaan xasuustaa Muqdisho markaan joogay aan masaajidka jimciyaha aan qodobada ku dukanahay aniga ee ninka la socod bishaan ka wadanay maaskarka cidda kale oo dhan oo ah ay wixii axdu ku hayo malaha waxba uma xirna marka cudurkaan cudur fudud maaha iska jira dad fara badan oo Soomaaliyeed u laayay haddana mataqaana qof u dhaafaya malaha marka Soomaaliya caafimaadka lagu dadaalo intaas markii laga baxo waxaan rabaa inaan u sheego umadda Soomaaliyeed weliba qasatan kuwa Kenya in aniga waqti haadir aan ku sugnahay Nairobi xaafadda Eastleigh 10 Street Mawabis International Hospital qof allaale qofkii daneynaya inuu noo yimaado rabo cisbitaal casri ahan meeshaan ka dhisnay noo imaada cisbitaalkan oo wax walba loogu maarmi karo cisbitaalkan waa lagu dhali karaa oo waa la seexan karaa wadna haddii laga hayo lafa haddii laga hayo haddii laga hayo mataqaanaa xagga dumarka hadda dhibka qabto caruurta wax kasta waa diyaar ku soo dhawaada leenahay Mawabis International Hospital xaafadda Eastleigh 10 Street kaaliyan leeyahay qof allano oo noo baahan oo u malaynaya inuu wax qabo faa'iidan kala gaari doona hadduu alla idmo maxamed tolman somali cable nairobi kenya